meydka alla u naxariistay nabadoondeeq cabdi rayid oo jimcihii ku guurooday dalka turkiga ayaa saaka la keenay muqdisho. Nabadoonka ayaa xaalad caafimaad ugu geerooday dalkaas kadib markii qaliin caafimaad lagu sameeyey. Wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka xukuumadda federaalka soomaaliya xildhibaan cabdiraxmaan dheere guddoomiyaha degmada kaxda maxamed yuusuf ee ehelada marxuumka ayaa ku sugnaa garoonka diyaaradaha dancadde. Qaar ka mid a wiilashiisa ayaa la socda diyaaraddiisii dameedka waxaana lagu soo qaaday ambalaas. Ehelada caruurta uu ka tagay marxuumka iyo dadweyne si weyn u garanayay shaqsiyadiisa ayaa ku sugnaa isbitaalka Digfir iyadoo nimidkiisa lagu xareeyey mid ka mid a filinjiyarada. Marxuumka ayaa maalinta beri ah lagu aasi doonaa degmada kaxda iyadoona ay ka qaybgeli doonaan dadweyne fara badan. Guddoomiyaha degmada kaxda maxamed yuusuf dalmaryare iyo qaar ka mid a ehelada marxuumka ayaa ka tacsiyadeeyey geridii ku timid nabadoondeeq cabdi rayid. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi maa akhada walahu maa acda. Waxaan ka tacsiyeynaynaa geerida xanuunka badnayd laba maalin ka hor ku timid nabadoon madardeeq cabdi rayid oo maanta laga soo dejiyey meydkiisa garoonka aadan cadde. Waxaan rajeynaynaa allah subxaana wa tacaalana ka baryaynaa inuu ugu daaqo jannadiisa waasaca. Wa inna ilaahi raajicuun, waxaa la soo dejiyey marxuumkii walaalkeen deeq cabdireed. Waxaan rabnaa inaan ogeysiino dhammaan asxaabta iyo ehelada dhammaan dadka soomaaliyeed in aaskaas beri saddex saac haddii ilaahi dhaahdo uu ka dhacayo degmada kaxda ciddii ka soo qaybgeli karta inay saa ula socoto ayaan ilaaminaynaa insha allah. Caawa meydku wuu inoo bareeyaa beri saddex saacad loo soo diyaar garoobo haddii ilaahi dhaahdo janaasada. Inna lilaahi wainaa ilaahi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa adeerkeen nabadoonkeennii halgamaagii weynaa adeer deeq cabdirayad oo aan hadda u taagannahay micnaha meydkiisa hadda la soo dejiyey. Waxaan ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo, gadaashiisana inuu ilaahay nafsinayna ayaan ka baryaynaa. Waxaan sidoo kaleeta u tacsiyeynayaa gaar ahaan qoyska reer deeq cabdirayad dal iyo dibad inta joogtaba, waxaan ilaahay uga baryaa inuu samir iyo iimaan siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inna lilaahi wainaa ilaahi raajicuun. Allahu naxariista adeer intii dhimatay oo dhan, allahu naxariista adeer qabriga allah u waasiciyo, dhammaanteena samir iyo iman allah naga wada siiyo, gaar ahaan faamilka. Waxaan wada tacsiyeynayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed meel walbay joogto, gaar ahaan faamilka, qaraabada. Adeer samir iyo iman allah naga wada siiyo. Inna lilaahi wainaa ilaahi raajicuun, inna lilaahi wainaa ilaahi raajicuun, inna lilaahi wainaa ilaahi raajicuun. Waxaan taaganahay maanta soo dejintii meydkii xaaji deeq. Allah u naxariisto, naxariista janna allah inaga wada siiyo. Runtii qof walba oo la jecel yahay waa uu dhimanayaa. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa jannatul firdowsa inuu ka waraabiyo, innagana gadaashi inoo fidneeyo. Intii uu ka tegay iyo eheladii iyo caayiladiina waxaan u rajeynaynaa samir jaliila, ilaahay isagana jannadii firdowsa ha ka waraabiyo insha allahu tacaala. Waxaan rajeynaynaa beri subixiin in lagu aaso quburaha degmada kaxda. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada dhammaan taqaanin muslimiinta in laga soo qayb galo insha allah aaskiisaas haddii ilahay raalli ka noqdo. Inna lilaahi wainaa ilaahi raajicuun, inna lilaahi wainaa ilaahi raajicuun. Haajir Abduqaadir, RTN TV, Muqdisho. Gacaliso, waku salaam. Salaam marabay aawe lacagtii biilkii maanta. Lacagtaaga qiimo badnaa tani? Intaas sana ku dubaraay, maanta haddaad lacag hayn aragaagii dhaafi. Macquul maaha, alxamdulillah ilaahda maad iska leh. Yasar Allah. Soo cus aan u sheega. Hal xaji waxa waay labadnaad. Tututu sii shaaftaan uu ka ceraban marka xoogaho iyo dulqaad. Baar, baar, xallan ku hayaa, maa kuri ima. Haji Hayir. Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, dhe tarcanna akhbaar farxad lahan kuwa hayaa. Ii sheeg taas. Iyada ma horeysa. Horta war ahaan daa akhbaarta farxadda la kuu sheego. Qushub oo ku guulayso. Samta ilhaa. Waxaan ku guulaystay inaa ooya iga soo dhumar dambe ima burinaysa. Bajaajan ku guulaystay. Macquul maaha. Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan ku dhahay dhaka dhagaan ku dhagaan bajaaj. Lacag baan kaalisa adigana. Haya haya farxadda iga sheeg. Anagu waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba. Oo luba. Oo luba. Wallaahi.
شركه اسغارسينتا سمتل waxay ku soo kordhisay ku shubo ku guuleyso macamil ku shubo karko hadalka ama internet samtel si aad ugu guuleysato 10,000 oo hadiyadood ay ka mid yihiin gawaarihii Hyundai cusub bajaj lacag iyo hadiyado kale badan.